وبيجا شبيلا مرة سدح قبل أوكيا لكم فرطة يبرتمها صوماليا مدل لبا بلا يو بيه كرسدي وحانا وقار هير كي وقوح ما دين عبيا لانتا مدهد دلقا جوغو صدو نشان سنو سلا اي شيغين وايا جوغا وبيجا واحد جري ورر شيغا يين بيها وبيجا اي حلتي دولة ايثوبيا او دول كادو وكسو بلاو دو وبيجا شبيلا تاس او كالفتين دولة دو صوماليا اي دعوات او قد بسو او رقبالات كايغاد hadda uu wigi waa u biyo keenay hadda raxmada allah uu geed waxaan aad ugu farxay dadkii haraadka u dhimanay ee ku noola jiinka wabiga oo isugu jira beerale iyo xoolo dhaqato maxamuud abuukar maxamuud iyo ibraahim abuukar ayaa labaduba ka sheekay dhibaatooyinka dadka gobolka shabeelaha dhexe ay kala kulmeen biyo la'aanta wabiga shabeele waxa wabigaan maanta ku dhacday ilaahay xaggiisa biyo la'aan ku dhacday hadda ilaahay baa ku maadinayna maadaama wabigu biyo noo keenay oo dhibaatadii dadka iyo dunida ku haysatay gobolka shabeellada dhexe hareerihiisa oo dadkii ay ugu dhinteen xataa biyihii biyo la-aantii dhacday intay biyihii wasaqda cabeen shuban dad fara badan ugu geeriyooday waxaan ku mahadinaynaa ilaahay biyahan keenay alxamdulilaahi shukrigaalaa marka labaad dadka aad maanta arkaysaan xataa dhallinyaradan waxay ku faraxsan yihiin imaatinka biyaha oo wabiga shabeella u keenay ilaah baa maadaan iskale dadkii biyaha ku dhaqnay shalay kooda iyo toban saac waxaan ku maray saakin waxaan ku soo kacay kuwiiyo maarata buuxa biyo ku jiro maadaas ilaah baa iskale oo door ruux baa maarata gobolka shabeellaha dhexe ku nooleed oo shuma biyood u dhinteen diilaan u dhinteen xoolihii dad iyo biyo wax walbo dadkii aan ku dhaqnay alxamdulilah rabbi caalamiin maadaas ilaah iskale waan ku faraxsanahay dhinaca kale sanad kasta marka uu wabigu biyo keeno waxa uu geystaa fatahaad saamaysa isku socodka degmooyinka gobolka shabeellaha dhexe dadka ku nool haddaba daahir maxudiin oo ka mid a waxgaradka shabeellaha dhexe ayaa maamulka gobolka ugu baaqay inay ka hortagaan fatahaad uu geysto wabiga waxaan kaloo maamulka u baaqayaa wabiga hadda xoogaa ifkaalo yaraa ka muuqda biyo keeno haddii uu intiisa kusoo kordho doomanka wabigana baabuur baa inta soo gasha carra ka dhex gaadaysa wabiga dhexdiisa hadduu wabiga soo buuxsado marka waddadii baabuurkaas uu falay oo muxuu ahaa magaalada aadaysay in ay kanaal biyo mareen ay noqoto oo dhibaato u geysato magaaladii laga yaabaa maamulka gobolka shabeellaha dhexe iyo ka jawharba waxaan uga digayaa in ay ka digtoonaadaan axmed siciid axmed home cable tv jawhar